ترينينا إلهي نبا قدرها كاغدغو إن شاء الله عافية سريعة إلهي كسيو رنتي وحا فرحادي إنا سو بوقدو الصحافيغا تفتريه تلفزيون كبلشو التعادي لو جيشتي يالكنا سا كان مقليسين دعوايه هليس قبا او باهن دختر دبديد waxa ay andarra Somaliland saddex waxa ay ku aan baxday way magaca ku heshay mid wuxuu ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waa ka warheysiino gowrac ay ugu jiidi xukuumadani iyo xisbigeedi min dhawaa saxaafadda xorta waxa lagu qiimeyn jiray Somaliland wadanka ugu xorriyad tolqowl badan geeska Afrika tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya markii ugu horeysay maaha waxaan record ku sheegayaa in xukuumadda kulmiye TV ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta mid waxa xuquuqda insaanka in la ilaaliyo waa arkaysaan oo deeqtan waxa xuquuqda lagu tuntay muwaadiniintu xaq bay leeyihiin qofku hadduu dambi galo dariiq loo maru leeyahay waaran buu leeyahay laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Soomaaliland. Waxa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jabin. Wadanku wuxuu u baahan yahay iyo duniduba warar runa oo xaqiiqa. Garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo. Adduunka oo dhan buu soo maray saxaafad la garaaco, dad la caburiyo, kumay guuleysan. intaasoo dictator baa dunida soo martay Soomaaliland uma baahna inay qaado dariiqa dictatoriyadda waxaana ilaahay nabar gardar uga dhigo dhaawaca gaadhay waxa kale oo ka warqabtaan Cabdimaalik in la garaacay markii buuxa laga soo qabanayay saxafiyiinka la socotay tafatirahana waa la garaacay marka kuwaas waa tacadi iyo xadgudub laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idinay ugu horeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr abdulraxmaan maxamed cabdulla abdulraxmaan ciiro aniga ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka bulsho waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ku soo booqdo tafatiraha guud ee telefishinka bulsho khadar macalin deeq sheekh ibraahin oo ay jirdil u geysteen ciidamada booliska soomaaliland mudane gudoomiye waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabka reer soomaaliland aad baan uga xunnahay in ciidamada booliska iyo xukuumadda madaxweynahan iminka joogaabeynta joogeen ay badiyeen tacadiinta ay ku hayaan saxaafadda sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani waxaan uga mahadcelinaynaa sidoo mar walba u gara taageen saxaafadda iyo dadka bilaacodka dani cabdiraxmaan maxamed cabdilla ciiro oo noqday sarkaalkii ugu sareeyey ee soomaaliland ee iminka xil haya ee soo booqda tifitire khadar macalin deeq oo ciidamada soomaaliland ee booliisku dhaco geysteen ma jirto cid ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi ama saraakiisha ama wasaaradda warfaafinta oo booqatay khadar macalin deeq misigta ayuu laba dhaawac ka qabaa oo dilaaca waana dhaawac halisa oo u baahan cisbitaal dibadeed sidaan filayo aan dalka gudihiisa waxa laga qaban karin khadar wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu sumcadda badan soomaaliland ee ixtiraam kale ee degan dr ciiro waxaan leenahay shukran laka saxaafadda soomaaliland kuma iloobi doonto maalmaha ay baahan tahay ama dhaawaca siyaasadda u gaaro ama ka dimuqraadiyaduba waxaan leenahay xukuumadda madaxweyne biixi saraakiisheeda wasaaradda warfaafinta ee booliiska waa inay gudataan mas-uuliyadeeda ka saaran shacabka soomaaliland khaasatan waxaanu tabaynaa wasaaradda warfaafinta aan hoos iman jirnay oo aan ka weynay mas-uul booqda wariyaha ciidamada booliiska soomaaliland dhaawaca u geysteen aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro oo maalintii shalay tahayd uu dalka yimid oo dabcan ay taasi muujinayso qiimaha uu saxaafadda soomaaliland u hayo inuu halkan ku soo booqdo saxaafadda soomaaliland oo dabcan khadar macalin deeq oo dhibaata ciidamadu ay gaarsiiyeen uu markiiba idhihiisa ku soo arko gudoomiyaha dadaalka iyo kuwo kaleba waan u haynaa abaalka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adayaanu saxaafad ahaan ugu mahadcelinaa booqashada uu maanta ugu yimi walaalka iyo saaxiibka iyo saxaafi khadar macalin deeq oo shantii cisha laga soo gudbayba xaalad caafimaad darro u jiifa isbitaalka gargaar kadib markii dhaawacyo ay gaarsiiyeen ciidamada booliiska soomaaliland gudoomiye oon kuaga mahadcelinaynaa waanaanu kuu ognahay mar haddii aad garab istaagtay saxaafiyiinta oo intaasoo cisho shanta cishaba aanay jirin ciidamadii dhaawaca u geystay iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ee xilka qaranka gudahantii hayay ay soo booqan waayeenisa markaana ku hagradeen goobta